dilalki midiyada ayaa waxa ay ka sii socdaan magaalada London ee waddankan Ingiriiska. Shalay galabnimadii ayaa hooyo 62 jir ah isla markaasina ahayd hooyo xaamilo 8 bilood ah lagu dilay xaafadda Croydon oo ka tirsan xaafadaha magaalada London. Hooyadan oo lagu magacaabo Kelly Mary ayaa waxaa la sheegayaa in midiyo lagu dhuftay isla markaasina goobtaasi ay durbadiba ay soo gaareen ciidamada booliska iyo dhaqaatiirta caafimaadka ee gurmadka degdega. Dhaqaatiirtaas oo isku dayay in ay runtii badbaadiyaan haweeneydaasi ayaa dhiig bax waxay ugu geeri, laakiinse waxa ay dhiig bax ay ugu geeriyootay isbitaal aanan sidaasi aanan kaga fogeyn goobta midiyada lagu dhuftay oo ahayd gurigeeda. Ciidamada ayaa waxay shaaca ka qaadeen in lala tacaalay isla markaasina cunug yar oo 8 bilood ah laga soo saaray hooyo Kelly Mary oo 62 jir ahayd. Ciidamada ayaa waxay shaaca ka qaadeen inay u soo xireen 34 jir looga baqayo ama shaki uu markaasi uu ku jiro in uu yahay ninkii ka dameeyey dilkaasi. Laakiinse ciidamada ayaa waxay ka codsadeen bulshada ku nool xaafadda Croydon in ay soo wargeliyaan haddii ay markaasi waxay ka og yihiin dhaqdhaqaaqa goobta lagu dilay Kelly Mary. Sidoo kale ciidamada booliska ayaa waxay soo bandhigeen sawirka wiil dhalinyaro oo Soomaaliyeed oo lagu dilay xaafadda Shafarbuur jidka caanka ah ee lagu magacaabo Oxbridge. Wiilkaas ayaa 18 jir da'diisu ay ku sheegeen isla markaasina lagu magacaabo marxuumka ilaaha u naxariiste Yuusuf Maxamed oo ah wiil Soomaaliyeed. Dilalkan ayaad waxaad moodaa in magaalada London ay ku sii kordhayaan. Boqoradda waddankani Britain Queen Elizabeth II ayaa maalintii shalay waxa ay booqasho ay ku tagtay baarlamaanka Scotland. Boqoradda oo ahayd markii ugu horreysay muddo 30 sano ah ee booqasho ay ku tagto golaha baarlamaanka ee Scotland oo 300 jirsaday isla markaasina ka mid ah baarlamaanada ugu cimriga dheer ee caalamka. Boqoradda ayaa waxa ay sheegtay in Scotland ay tahay mid lagu faano habka ay markaasi golahooda baarlamaanka ama mudanayaashooda baarlamaanka ay u dhaqmaan. Boqoradda ayaa iyadoo markaasi la kaftamaysa mudanayaasha baarlamaanka ee Scotland ayaa waxa ay sheegtay in baarlamaankani uu yahay mid runtii xilliga la dhageysanayo ay golaha baarlamaanka ay u hadlaan habka ugu quruxda badan ay golaha baarlamaanada caalamka ay u hadlaan, isla markaasina ay ku ammaantay in ay mudanayaasha baarlamaanka ay yihiin kuwa dhageysta isla markaasina si wanaagsan u falanqeeya dhibaatooyinka ay bulshada Scotland ay tabanayaan. Waxayna ka codsatay in ay noqdaan kuwa lagu daydo waa mudanayaasha baarlamaanka Scotland ee caalamka oo idil. Baarlamaanada caalamka ayaa inta badan waxaa laga dhex arkaa mudanayaasha baarlamaanka oo qeylinaya ama dagaalamaya. Madaxweynaha waddanka Mareykanka iyo madaxweynaha waddanka North Korea Donald Trump iyo Kim Jong Un ayaa maanta waxa ay ku kulmeen xuduudka u dhexeeya wadamada North Korea iyo South Korea. Madaxweyne Trump ayaa lagu soo dhaweeyay in uu ka soo tilaabsado xuduudka u dhexeeya North Korea iyo South Korea, waana markii ugu horreysay oo dhul ay markaas leedahay North Korea oo lugta uu saaro madaxweyne waddanka Mareykanka ilaa iyo sanadka markuu ahaa 1953 oo lasoo afjaray dagaalkii ka dhexeeyey labada wadan ee South Korea iyo North Korea. Goobtaasi oo lagu magacaabo DSM ayaa waxaa ka mamnuuc ah ciidamada militariga ee labada wadan ee South Korea iyo North Korea. Madaxweynaha waddanka Mareykanka ayaa qoraal waxa uu u gudbiyey isaga oo markaasi joogay waddanka Japan G20 uuna ka codsaday in madaxweynaha waddanka North Korea ay ku kulmaan xuduudka u dhexeeya North Korea iyo South Korea. Arrintan ayaa waxa ay ka dhigaysaa taariikh cusub oo markaas uu sameeyay madaxweynaha waddanka Mareykanka Donald Trump in uu noqdo madaxweynihii ugu horeeyay ee dhul North Korea
lugta saara wada hadal ay markaasii goobtaas ay ku yeesheen kadib ayaa madaxweynaha waddanka Mareykanka waxa uu qaabilay madaxweynaha waddanka South Korea Moon Jae-in isla markaasina ay ka hadleen sidii markaasii loo dadajin lahaa nabadaynta u dhaxaysa North Korea iyo South Korea shirki G20 oo markaasii la soo gabagabeeyay ayaad waxaad moodaa in dhaxal sugaha boqortooyada waddanka Saudiga Mohammed bin Salman waxaad moodaa in madaxda caalamka qaar badan oo kamid ah aysan sidaasi u soo dhaweynin iyagoo markaasii si sir ah u sheegay in aysan ku faraxsanayn habdhaqankii dilkii loo geystay ninkii wariyaha ahaa ee lagu dilay waddanka Turkiga magaalada Cambridge oo kamid ah magaalooyinka waaweyn ee waddankan Ingiriiska ayaa ciidamada booliska waxay ugu baaqeen dadka magaaladaasi ku nool inay iska ilaaliyeen mas weyn oo laga magacaabo typhoon oo dhererkiisu u yahay 2.7 meter oo ka soo baxsaday goobtii lagu hayay maskan oo ah masaska qofka bini'aadanka si toos u liqi kara ayaa maalintii shalay waxaa lagu arkay jid weyn oo kamid ah jidadka magaaladaasi isla markaasina ciidamadu ay sheegeen in maskan uu yahay mid qatar ah isla markaasina la iska ilaaliyo maadaama hawada waddankan Ingiriiska ay aad iyo aad u kulushahay ayaa waxay u badan tahay ay ciidamada booliska ay yiraahdeen in uu guryaha uu ku raadsado goob uu kuleelka uu kaga dhakado maskan ayaa 54 jir u dhalatay waddanka Indonesia waa noociise uu ku dilay gaardan ay markaas ay nadiifinaysay hooyo waayeel ah oo u dhalatay waddanka Indonesia maalmo kadib ayaa maskaasi waxaa laga helay goob aan gurigaasi ka fogeen isagoo markaasi gabi ahaan laqay 54 jirtaasi u dhalatay waddanka Indonesia haddana waa xubintii kick-off ee ciyaaraha isboortiga kooxda Manchester United ayaa waxa ay iibsadeen ciyaaryahan u ciyaara kooxda Crystal Palace ciyaaryahankan difaaca ah ayaa waxa uu ka mid yahay ciyaaryahanada mustaqbalka la filayo in uu ka mid noqdo laacibinta ugu caansan ee difaaca waddankan Ingiriiska qiimaha ay haatan ay ku iibsadeen uu yahay 10 milyan oo pound lacagta waddankan Britain difaacan ayaa qiimaha rasmiga haatan ay kooxda ay dhiibeen uu yahay 4.5 milyan oo pound lacagta waddankan Britain 5 milyan oo hartina waxa ay ku xiran tahay habka uu markaasi isbeddel weyn uu u sameeyo koritaankiisa 20 jirkan ayaa waxa uu yahay laacib cusub oo markaasi la filayo in uu waddankan Ingiriiska uu u soo baxo waa Saalim Salad Dhowre wararkii waddankan Great Britain ee xubinteena kick-off ee ciyaaraha iyo isboortiga telefishinka Somali Cable International bariga magaalada London ee waddankan Great Britain.